dhaqdhaqaaqii SNM ee Soomaaliland ka dulqaaday heeriyada Soomaaliya ayaa talada gacanta ku hayay 14 sanadood ee ugu dambeeyay iyadoo aan looga warwareynin wadeecooyin siyaasadeed. Soomaaliland maanta ayaa la wadaaleeyay balse SNM lama wada lahayn. Iyadoo sidaa tahay dhinaca kale waxa ay noqonaysaa taariikh soo yeelka baal dahab kaga jirta. SNM Soomaaliland xoreysay ayaa markii siyaasada la yimi lagu kala aragtay duwanaad. iyadoo ay siyaasiyiinta qaarkood qabaan talada waddanka inay gacanta ku dhigaan ba in aanay ahayn halka ay qaar kalena qabaan hoggaaminta Soomaaliland kuwa xaq u leh inay yihiin halgamayaasha naftooda u soo horay beelaha darafyada ayaan iyaguna jecelaysanin maqalka SNM maadaama uu deegaan gaar ka soo jeeday dhaqdhaqaaqan hadaba Soomaaliland gudaheeda ma laga guuri karaa mujaahidka oo ma laga masixi karaa taariikhda iyo soo yeelka mase la waasiin karaa xurmada uu ku leeyahay shacabka uu naftiisa u soo huray warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa loolanka siyaasadda ayaa maraya meel xamaasadiisu sarreyso gudaha Soomaaliland inkasta oo waddanka aanay ka muuqan ilaa iyo haatan inuu doorasho u jihaystay musharax madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro ayaa sheegay in SNM waqtigeedii uu dhammaaday wax lagu faanona aanay haatan ka ahayn gudaha Soomaaliland dhinaca kalena laba mujaahid oo waaweyn ayaa haatan qaranka majaraha u haya oo ah kuwa uu la hadlayay wasiir maxamed kaahin iyo madaxweyne biixi oo loolanka dhinacooda kaga jira ayaa iyagana ololahooda ah qaybta ugu weyn waxa ka qaadanaya halganka iyo Soomaaliland wixii loo soo maray oo aanay marnaba hilmaami karin si weynna loogu xurmaynayo maadaama oo ay naftooda u soo hureen jiritaanka Soomaaliland iyo nabadgelyada maanta lagu naaloonay hadalka musharaxa madaxweynaha ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro ayaa hadal hayn weyn ka dhaliyay baraha bulshada kaasi oo si weyn loogu kala aragti duwanaaday nidaamkan SNM ee Soomaaliland dib u xureynteeda lahaa 14 sanadood ee ugu dambeysayna gacanta ku hayay talada waddanka inagoo aan ka eegaynin dhinaca guulaha iyo guuldarrooyinka la soo gudboonaaday in mujaahidiinta laga guuro taariikhdana laga masuxo Soomaaliland ma ku qurux badnaanaysa waddan walba oo adduunka ku yaalla waxa uu leeyahay taariikh halgan oo soo jireen taasi oo laba taabtaan ah laguna kaydiyo meelaha taariikhda ah ee waddankaasi uu leeyahay nidaamkan Soomaaliland naftooda u soo huray xorriyadana ka soo qayb qaatay iyagoo bulshada nooc walba isugu jira kana dhiidhiyay wixii ka dhacayay markaasi magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland leena taariikh soo jireen ayaa shacabka qaarkiis waxa uu qabaa in looga kordhiyo intay xurmad ku leeyihiin gudaha Soomaaliland maanta waxaa jira mujaahidiintii iyo halgamayaashii SNM tirada yare ka nool qaar dayacan oo aan cidiba ka warhaynin haddii laga guuro taariikhda iyo soo yeelka Soomaaliland ayaanay qurux badnaanayn 14 sanadood oo ay haatan waddanka ka soo talinayeen ayaa shacabku ay gacantooda ugu codeeyeen kuna doorteen inay majaraha u hayaan doorashada haatanna go'aanka waxaa lagu soo celinayaa shacabka Soomaaliland iyagoo dooran doona cidda ay u gartaan nidaamkan SNM ayaanay dadka reer Soomaaliland ka wada tirsanayn hase yeeshee maanta Soomaaliland waa la wada leeyahay SNMna waa taariikh ay Soomaaliland leedahay taasi oo aan waxba laga bedeli karin.